kusoo dhawaada warka habeennimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe jar gambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeya waa habeennimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madasha xisbiga qaran oo mowqif aan la filayni ka qaatay heshiiskii shirka dhuuso mareeb isla markaasina go'aamadii halkaasi kasoo baxay aad moodaa in ay madaxweyne farmaajo ku taageereen hase ahaatee madasha ayaa yidhi wixii dhuuso mareeb kasoo baxay waa tilaabo aad wanaagsan madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed uu soo saaray goor dhoweed wuxuu kaga hadlay shirkii lagu soo gebagabeeyey gudaha dhuuso mareeb iyo heshiiskii lagu gaaray kaasi oo ay ka maqnaayeen maamulada puntland iyo jubbaland hase ahaatee xisbiga madasha qaran uu hogaamiyaa sheikh shariif sheikh axmed isla markaasina ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi kuna jiro xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya madasha ayaa si aanan la filaynin usoo dhaweysay heshiiskii lagu gaaray shirkii dhuuso mareeb saddex iyadoona sheegtay in hanaanka doorasho ee la isla gaaray uu yahay mid loo qaaday dhanka saxda ah ee qabsoomidda doorashooyinka madasha waxay lagama maarmaan ku sheegtay in xilligaani la helo heshiis loo dhan yahay si loo gaaro hanaan doorasho oo wada ogol ku yihiin saamilayda siyaasada dalka isla markaana u dhan yihiin madashu waxay soo dhaweynaysaa hanaanka doorasho ee kasoo baxday shirkii dhuuso mareeb waxayna u aragtaa hanaankaasi inuu yahay tallaabo loo waday dhanka saxda ah ayaa lagu yidhi war saxaafadeed kasoo baxay xisbiga madasha qaran waxaa kale oo lagu yidhi madashu waxay aaminsan tahay heshiiskii dhuuso mareeb saddex in uu weli u baahan yahay dhammaystir wada ogol ah sidii hore madasha ayaa sidoo kale sheegtay in ka maqnaashaha puntland iyo jubbaland ee shirkaasi uu wax u dhimayo wadajirka lama huraanka ah ee hanaanka doorasho iyo weliba sidii lagu heli lahaa go'aan wadar ogol ahi ugu dambeyntii madasha ayaa war saxaafadeedkaasi ku sheegtay inay dhowaan soo saari doonaan faahfaahin ku aadan mowqifkeeda rasmiga ah ee qodobada heshiiska ahi ee kasoo baxay shirka dhuuso mareeb isla markaasi qodob qodob dul istaagi doona si kastaba ha ahaatee war saxaafadeedka kasoo baxay maanta xisbiga madasha qaran ayaad moodaa in halkaasi ay ku bogaadiyeen filla soomaaliya dhinaca kale muxuu yahay qorshaha ay isla ogaayeen xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka soomaaliya ee la geeyay shirkii dhuuso mareeb saddex xildhibaan saleemaan faarax ciise oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka puntland ayaa daboolka ka qaaday qorshe uu sheegay inay si wadajir ah u diyaariyeen filla soomaaliya iyo baarlamaanku oo la geeyay shirka dhuuso mareeb saddex ee lagu soo gabagabeeyay caasimadda galmudug xildhibaan saleemaan oo ka qayb galay dooda jimcaha ee v o eda ayaa sheegay in filla soomaaliya iyo baarlamaanku ay isla ogaayeen sidii loo carqaladayn lahaa hanaanka wada ogol ah ee shirkaasi oo xilligan ahaa mid aan loo dhammayn isla markaasina loo hirgelin lahaa muddo kordhin waxa uu sheegay xildhibaanka in sababta go'aan aan loo dhammayn loo saaray ay ahayd in la ogaa in la diidi doono kadibna sidaasi muddo kororsi lagu xalaalaysanayo iyada oo la eedaynayo dhinacyada diidan ujeedka rasmiga ah ee laga lahaa waxay ahayd in baarlamaanka iyo madaxtooyada la isla ogaa hala carqaladeeyo hanaanka wada ogol ahi oo heshiiska lagu yahay ee ka socda dhuuso mareeb waxayna ku heshiiyeen sidii loo xalaalaysan lahaa muddo kororsi ayuu yidhi xildhibaanka maamulka puntland iyo jubbaland ayaa diiday go'aanadii kasoo baxay shirkaasi xildhibaan daahir amiin jeso oo isna dooda ka qayb galayay ayaa u muuqday mid qiraya hadalkii xildhibaan saleemaan iyo ujeedka uu sheegay in la damacsan yahay xildhibaan daahir amiin jeso oo ka qayb galayay dooda jimcaha ayaa iftiimiyey inaanayn dalka ka dhici doonin wax doorasho ahay haddii labadaasi maamul carqaladeeyaan doorashada waxaa kale uu sheegay inaan la ogolayn in dalka ka dhacdo dowlad la'aan ilaa iyo inta dowlad cusub laga soo dhisayana uu sii shaqayn doono baarlamaanka haatan jira ayuu yidhi haddii ay is-hortaag ku sameeyaan eedooda iyagaa qaadaya doorasho dhici doontaana ma lahan aniga warka horeyna waan u sheegay haddii ay doorashada is-hortaag ku sameeyaan baarlamaankana sii joogaa lama ogola dowlad la'aan dalkeennu waa baarlamaan ee ma nihin dowlad lasoo doortay baarlamaanka ayaa joogaayo ilaa ay ka ogolaadaan xaqiiq waaye taas ayuu yidhi xildhibaan jeesaw wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo soomaaliya iyo siyaasiyiin badan oo miiska saaran si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa xero kusoo laabtay magaalada muqdisho isla markaasina filla soomaaliya ayaa laga dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey mashquul aad u fara badan isla markaasina waxa uu doonayaa ra-iisul wasaare howlaha maskaxda ka wariiriya wax kala qabtay si kastaba ha ahaatee qaarkood waa ay ka tageen qaar ayaa yidhi waxaad doonta ayaan kuu samaynaynaa inta xilka ka dhiman
مر لرئيس الوزراء نجدك هذا بيا وعد مدحوينها دولة فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماج أيا لغو وضع إن ساعدها سو أدن أو كل دواكتون رئيس الوزراء عصب بدل الدون رئيس الوزراء هي حلك لقى توري حسن علي خير سلام كاسين مدرسة حسن يبره وضع شقي دين مدحتو إذا الصومالية أيا ساعده لصور دافي لقى دريمية مشغول بدن أو كو أدن مقا عاوست رئيس الوزراء عصب مدحوين فرماج أيا نلا تشيدي وقدم بي اللي يشي اللي يشي سقاك في الصومالية كسوغن سيدا أن ورقكو هلين مدح ويين فرماجو ayaa kala saaray siyaasiyiin badan oo xammi ugu jiray xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxana siyaasiyiintaasi qaar kood loo muujiyay rajo xumo iyadoona loo sameeyay ballan qaadyo kale xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cusub ayaa loo badinayaa in loo magacaabo siyaasi ka soo jeedo beelweynta Abgal waxana warar ku sheegayaan in xubnaha hadda miiska saaran uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo saaxiib dhow ah madaxweyne Farmaajo isla markaasina waxa la leeyahay Cali Maxamed Geedi waa ninka kaliya ee madaxweyne Farmaajo u fulin kara howlihiisa ka dhiman hase ahaatee qaar badan ayaa shuruudihii madaxweyne Farmaajo soo hordhiga diiday isla markaasina iskaga hayaamay azaante Cali Geedi ayaa yiri xabadka u garaacay aniga ayaa ka soo bixi karo waxyaabaha aad damacsan tahay madaxweyne Farmaajo ayaana la sheegayaa in shuruudo adag oo ku xira shaqsiga oo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaana jira siyaasiyiin badan oo damac ugu jiray xilka ra'iisul wasaaraha balse iska diiday shuruudaha lagu xiray taas oo shuruudaha ay aad u cakiran yihiin Farmaajo ayaana doonaya hadda in uu si degdeg ah u magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo dhisa xukuumad ka shaqeysa doorasho dadban ee lagu heshiiyey in la qabto walow weli jiro shaki ku gadaaman muddo kororsi Farmaajo ayaa doonaya hadda in uu si degdeg ah u soo magacaabo ra'iisul wasaaraha soo dhisa xukuumadda ka shaqeysa doorashada tii lagu heshiiyey oo u badan mid dadban ee lagu heshiiyey in la qabto walow weli jiro shaki ku aadan in muddo kororsi dadban madaxweynaha uu doonayo isla markaasina arrintani aan marnaba laga yeeli doonin si kastaba ha ahaatee wixii warar ku soo kordho dib ka daawacan sida media hadii la magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya dhinaca kale siyaasi shaaciyay qodobo ku jira heshiiska dhuusamo reeb oo u baahan dib u habeyn in lagu sameeyo hogaamiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhaweeyey heshiiskii magaalada dhuusamo reeb ku saxiixay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleed oo isku raacay nooca doorasho ee la qaban doono Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in heshiiska dhuusamo reeb lagu saxiixay ay ku jiraan qodobo badan oo u baahan dib u habeyn iyo tafaasiil dheeri ah waxa uuna qodobadaasi ka xusay midda maamulka doorashooyinka iyo qaab xulista ergooyinka haddaba qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa waxaan soo dhaweynayaa qodobada heshiiska dhuusamo reeb saddex oo dalka ku jihaynaya doorasho la jaanqaadi karta waqtiga dhiman iyo duruufaha jiro heshiiska waxaa ka muuqda inuu bilow fiican u yahay qabsoomidda doorashada wadar ogol ah wuxuuna daboolayaa walaacii ummadda Soomaaliyeed ka qabtay hubanti la'aantii xilliga kala guurka ah ee dalka waxaa indhaha laga qabsan karin culayska ay leedahay maqnaashaha dowladda Jubbaland iyo Puntland oo muhiim u ah wadajirka dalka iyo geeddi socodka doorashooyinka qaranka waxaana ku baaqayaa in la raadiyo oo lagu qanciyo hannaan suurageli kara dib u eegis lagu sameeyo qodobada heshiiska si uu u noqdo mid loo dhan yahay oo taabo gala ayuu yiri heshiiskani waxaa ku jira qodobo badan oo u baahan dib u habeyn iyo tafaasiil dheeri ahi sida maamulka doorashooyinka iyo qaab xulista ergooyinka waxaa kaloo ka maqan kaalintii xisbiyada siyaasadda oo ah iyagu kuwii ku tartami lahaa doorashada loo adeeganayo heshiiskani haddaba maadaama ay muuqato in aan laga maarmi doonin habraac faahfaahsan loo sameeyo heshiiska oo qodobada qaar la turxaan bixiyo waxaana soo jeedinayaa in talada lagu biiriyo xisbiyada siyaasadda inta aan baarlamaanka loo gudbin waxaan mar kale xoojinayaa muhiimadda ay leedahay in si dhaqsi ahi heshiiskaasi uu helo midnimo siyaasadeed lana siiyo mudnaan gaar ahi dadka aan looga maarmin hirgelinta doorasho la isla ogol yahay loona dhan yahay si uusan waqti kale uga khasaarin dalka iyo in laga fogaado in dano kale oo gaar ahi loo adeego heshiiskani gabagabadii waxaa u mahad celinayaa ayuu yiri maamulka iyo shacabka reer galmudug oo iyagu martigeliyay qayb weyna ku lahaa qabsoomidda shirka dhuusamo reeb saddex ee is-xigxigay